qof hadda madaxiisa iyo lugihiisa iyo hadda saaki waxaan u imaanin gacmo iyo lugo meesha yaallo calool kala daadsan marka dadkii lama kala garanayo wejiyadoodii dadna shaliyaa la qaaday dadna saaki aan ugu imaanay gacmo iyo lugo unbaan helaynaa iyo hilib oo hadda bocooyin iyo jawaano aan ku aruurinay. halkan waa isgoyska soobe ee magaalada muqdisho waxaa iga dambeeya halka uu ka dhacay qarxii koowaad ee maqaayadda fadxi runtii burbur xoogan ayuu gaarsiiyey dhismihii maqaayadda marka laga soo tago burburkaasi gaaray maqaayadda runtii xilliga uu qarxa dhacayay waxay ahayd xilli qada ah abaara 8-dii duhurnimo waxaana halka maqaayadda ku jiray boqolaal qofood sida ay inoo sheegeen dad ka agdhowaa goobta uu qarxa ka dhacay in gebi ahaanba dadkii maqaayadda ku jiray ay noqdeen qaarkood kuwa dhimashay iyo kuwa dhaawacmay ilaa iyo haatanna la soo warinayo in dad nolol iyo geeriba lagu la'yahay marka laga soo tago burburka maqaayadda gaaray sidoo kale waxaa burbur soo gaaray goobihii ganacsi ee ka agdhowaa iyo runtii dadkii halkan ku ganacsan jiray gaar ahaan gabdhihii halkan ku iibin jiray qaadka iyagana halkan ayay fadhiyeen islamarkaana waxyeelo ba'an ka soo gaaray qarxii koowaad masiibada meesha ka dhacday lama soo koobi karo waxaan loo soo koobi karin haddaan idhahda waan soo koob kama shakeyn karo xagga maskiixiyan iyo maaragtay xagga muuqaal ahaanba intaa lagama soo koobi karo taas intaa markaan uga gudbo meeshan dukaankan duco waa u jeedaan aan u malanaya haddaad tihiin bahda tv tv-ga waad arki kartaan indhihiina ku arki kartiin gabi ahaanba wixii yaallayna waa la qaatay waxaan isleeyahay dee wax laga caymiyey ma laha halay wax yaraa oo alaab yarar oo korkor saarnayd ma ahan wax kale meesha ma olin keliya waxaan un keliya ka badbaadina un in yaroo alaab oo kor saar saarnayd ma ahan gabi ahaan intii badan 900 wax la qaatay bay noqdeen iyo wax burburay inta badan marka ma qiyaasi karo walaal haddaan intaa kaaga jawaabo xagga dhimashada marka loo fiiriyo iyo xagga dadka degga sayliska ahaa dhammaan horta waa dhaawac saddex wiilaa joogay saddexdii waa dhaawac alxamdulillah wax dhimasha ma jirto qarxii koowaad bayna ku dhaawacmeen meesha markii igu wardambaysay yar aan saaxiibannahay oo yar walaalkii ah isla ganacsadaan yarkii saraflaha oo walaalkii ahaa ma uusan joogin laakiin macal aasif yarkii ku jiray waa uu ku geeriyooday iyo dhallinyaro kale oo bannaanka taagnaayn iyo dad meesha socday xataa bajaajyaal ayaa ku jiray oo ku baaba'ay hantidiina waatana ilaa hadda saasay u burbursan tahay oo aad arkaysaan marka waxaan shacabka soomaaliyeed ka codsanayaa dhibaatadan lagu soo noqnoqonaysa inay meel kastaba ay ka soo falceliyaan dadka dhibaatadooda waa la ogyahay marka in meel looga soo wada jeesto ayaan shacabka soomaaliyeed uga baaqayaa meydad aad ka hesheen marka halkaa imaadeen ma jiraan dhaawacyo wallaahi mid oo aan hadda oo qof oo xayi aan aragnay male waxaan arkaynaa dadkii oo gogo'ay qof hadda madaxiisa iyo lugihiisa iyo hadda saaki waxaan u imaanin gacmo iyo lugo meesha yaallo calool kala daadsan marka dadkii lama kala garanayo wejiyadoodii dadna shaliyaa la qaaday dadna saaki aan ugu imaanay gacmo iyo lugo unbaan helaynaa iyo hilib oo hadda bocooyin iyo jawaano aan ku aruurinay waa kaasaa hay-adaha iyo bulshada soomaaliyeed maxay tahay maadaama dhacdooyinkan iska soo daba noqdeen wallaahi hay-adaha nabadsugidda iyo amniga waxaan ugu baaqayaa inay amniga aysan wax aysan jilcaysanin waa ogtihiin dhibaatada waddanka taallo waxaan ka codsanayaa dowladda iyo madaxweynaha iyo qolooyinka amniga inay amniga iyo waxyaabaha shicibka ka soo gaaraya dhibaatada ay ka feejignaadaan ma ahayn inay meel ay ku shiraan ee shicibkana halkan ay ku baaba'aan shali waxaan ogeyn axmed madoobe iyo ninka la yidhaahdo mukhtaar roobow ayagoo ku faanaayo amiirkaygaa ahayd iyo kanaa ahayd iyo saanaa lee yeeli jiray ayaa shicibkana halkan lagu baabi'iyey dadkaasoo mas-uuliyiin ah waddanka wax ka soconaya ma leh waxaan leeyahay madaxweyne mar iyo laba iyo kun jeer ayaan ku leeyahay madaxweyne dadka hoosha aad kula wado ayaa waxyaabahan dhibaatada ah u sabab ah ayagaana waxaa noo dhaliyey ayagaana maanta mas-uuliyiin aad u saaratay walaal waad baad umahadsan tahay si been waa salaamayaa baha saxaafadan ka mid ahaa anigu ummadda soomaaliyeed meeshan dhibaato weyn bashali ka soo gaartay meeshan meel ganacsio qaraabadu leehay ahayd adeerkii leeyahay meesha saasay noqotay ujeedo isagiina waa dhaawac hantidiisiina waa ku burburtay wixii kalena waa aduu wax meesha ugu maanaya meesha waa ujeedaan hantidii waxaa ka daran dadku naftoon baa ka daran ummad soomaaliyeeda meeshan ku waxyeelowday dadku laba qaybood buu iskugu jiray
qayb waxa kamid ahay qayb gudaha ku jirto ganacsiga ku jirtay qayb laamiga maraysay horta qaybihi laamiga marayay wax yar ba ka fakaray halka jaad ku gudayay kuwi kale oo halka sarifnaan ka sarifsiyaasha ahaa kuwi fadhixda joogay iyo umada Soomaaliya bataad halka ku maraysay marka anagu meesha qarax ma ku dhacay waa nimi meeshaan nimi meeshaan waxaan ku aragnay masiibo xoog leh ayaa ka dhacday halkan waa qarxii labaad halka uu ka dhacay runtii waxaa durbaba ka socdo olole nadaafadeed oo haweenka Soomaaliyeed ay ku sameynayaan runtii dhulka sidaad u jeedaan aad buu u go'ay waana gaarigii labaad ee qaraxa halka uu ka dhacay dad badan ayaa halkan ganacsiyo ku lahaa halkana waa gidaarka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare iyadana qayb ka mid ah burbur ayaa soo gaaray waxaa kaloo xusid mudan in gudaha wasaaradda dad qaybtood ku sugnaa ay iyana waxyeelo ka soo gaartay sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo halkan ku sugnaa runtii marka laga soo tago musiibada halkan ka dhacday haddana shacabka Soomaaliyeed oo isxilqaamay ayaa durbaba olole nadaafadeed ku bilaabay goobihii waxyeeladu ka soo gaartay sida muuqatana waxay dadka ku hawlan yihiin nadiifinta laamigii ay bulshada isticmaalayeen iyadoo ay xusid mudan tahay in dhimashada iyo dhaawaca ay yihiin kuwa tiro beel ah oo aanay ilaa iyo hadda dowladdu aysan soo saarin tiro sax ah dadka halkan ku waxyeeleeday marka laga soo tago in hay-adda maaraynta musiibooyinka ay soo saartay bayaan ay dadka Soomaaliyeed ugu wacyigelinayso in ay soo gudbiyaan dadka waxyeelada ku soo gaartay ayna u muuqato in dowladdu gadaal ka soo sheegi doonto gabi ahaan ama guud ahaan hantidii iyo naftii halkan u basbeeshay iyo dadkii ku dhaawacmay intaba Cabdiqaadir Maxamed CBA TV bartamaha isgooska soobe magaalada Muqdisho.